waruuxan waa miina malaay iska tur isla markii lagu yiri waa miina waxaan iska turay baashu qaraax arto waa aqoon oo waxa la jeer bisha ay dhimeeyay 17 bisha ayuu midkii aad arto waa aqoon marka waxaan leen dhisnaynta wax la baahaysan inay tifta ku soo gaajeen mid gacanta ah ay qoranta gacanta yar hore gacanta dhig calaasho ay shaan dhisantay tahay ee lagse imanka wiilka ugu darin wax weeyaan wiilkan imanka dhaqtarka aan ku hayno in herar imanka ay laabka ka gelinno marka wax weeyaan saga waxa labada qacmood iyo indhaha iyo adu ila caloosha iyo waxa soo dhan ila midhirada ay ku jirtaa walaalay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxa la soo gaarsiyay afar caruur oo walaalaha isla markaas ay isku dhalay shixiga kuwaas oo ay la qaraxday miino waxana ay kula qaraxday miinadu deegaanka Ari Cadays oo ka tirsan degmada Dacarburo hadaba xaaladooda oo aad u cakiran isla markaasina si kala daran ayaa waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa halkani waa isbitaalka Herer ayaa mid ka mid ah gaar ahaan midkii xaaladiisu ugu cusleyd sawirro laga saaraya in dawad yar waxa berberkayga taagan Idris Jaamac oo ah caruurtan musiibadu ku dhacday walaalkood in walaal bal soo dhow bal xaalka ka waran walaal bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waxa weeye Idris Jaamac Yasiin caruurta qadartan ay ku dhacday walaalaan nahay maanta barakoodu doornimaan lay soo sheegay aniga oo dhilada lay soo sheegay oo berber jooga ee kadib oo soo baxnay waxaan ugu nimid degmada Dacarburo ee Laaskeel kadib oo soo qaadnay oo adigu dhaqtarkii weynaa Hargeysaan keenay adigu markaa waxa weeyaan imika waxa ugu sii daran hal wiil baa imika ugu sii daran labada gacmood iyo indhaha bay ka tuurtay iyo halkan caloosha iyaguna nabarro waaweyn uu ka qabo oo caloosha ka neefsanayo marka wax kastaba dee qadarta Allah ayuu kiimaadaana waxaan leenahay u deeyahay waxaan ka baraynaa inuu bal sidee wuxuu qaban kanaad sheegtay muyaan kuwa kale waa sidee sidee u kala dirin yahay walaal wallahi wax kuwa kale wax weeyaan horta waa afar caruur ah waxa miinada ay la qaraxday afarta caruur ah saddex adoo in kuwa iska ladayeen adoo ugu shaandhisan yiin oo jirka waxa ka yaala de faliidadii oo dhan la qacmaha ilaa jirka oo dhan ee lagse imanka wiilka ugu darin wax weeyaan wiilkan imanka dhaqtarka aan ku hayno in herar imanka ay laabka ka gelinno marka wax weeyaan saga waxa labada qacmood iyo indhaha iyo adoo ilaa caloosha iyo waxa soo dhan ilaa midhirada ay ku jirtaa walaalay miinad walaal xubma ka haysa sidee bal dhacdadan u dhacday oo kale adoo waxa ay deegaankan Dacarburo qunbu ahaa oo dooxay ka soo helay miinada kadib dib ciyaalku ciyaal iska yar yar bay ahaayeen adoo markaa laba yar yar ayaa miinada soo qaaday sida lay sheegay kadib xaafadii bay la yimaadeen xaafadii markii kuwi roroona labadan roroona ay ku jiray imika dhaawaca markii la yimaadeen waxay ku yiraahdeen war waxaan waa miina malaay iska tur isla markii lagu yiri waa miina waxaan iska turay baashu qaraaxda oo ilaa iyo maalinimadii bay ka xaraabaysanayeen baa laga yaabaa wuxuu caruur yar yar mid waa 8 jir midna waa 12 jir marka dee intaas unbuu ilaahay ka way bal walaal wax la sheegay in aabana waqti dhaweyd geeriyooday Alla yaraxmo bal waqti gabeed walaal oo mu geeriyooday Alla yaraxmo raaximin aabu wuxuu geeriyooday bisha shanaad 12-keedii 18 meydii maalin buu ka horreeyay Alla yaraxmo raaximin sagaal caruur oo noho afarna oo kuma maanta dhaawac ah marka waa qadarta ilaahay wax walba uu ka samray da'dud waa ilaa intii caruurta afartan caruur ah afarta caruurka ugu yari waxa weeyaan imika halkan dhaawaca ku jira kan ugu yar waxa weeyaan 8 jir kanna waxa weeyaan 10 jir kuwa kalena labada kalena laba sano mid kaleba yinuu ka sii sareeyaa Xasan Jaamac Haashi ayaa isaguna kamid ah family-ga wuxuu kamid yahay family-ga qoyska sidoo kale waa darawalkii ka soo qaaday deegaanka Dacarbuq walaal bal warar sidee wuxuu dhaceen bismillaahir rahmaanir rahiim salaamay MMTV waxay sidee u dhaceen anagu gurmadkii dadkii gurmaday maxay tolay markii la soo xaday ku gurmadaan ahayn sida aygu ay noogu sheegtay hooyadeed waa hooyo san hooyo markii dadkii meesha toogtay adigu umiga waxa ka soo qaaday iyagoo ariga la jooga ayaa la mid yar baa ka soo qaaday guriga la yimaadeen afar caruur oo walaalaha way haayeen dabeetana adu sidee ugu ciyaarayeen ayaa bartii ku faraxday adigu xaalad culus waxaan tolay mid baa ugu daran inaan kiim xabartan aan herer joogno dhaqtarkan joogno anoo ilaa ka gelinaynay ayaa ugu custaa afar taacul oo wallahi adu xaalad maxay tolay marka laga tago walaalka wiilkan imika halkan sawirka laga saarayay ee labada gacmoodna ay gwaan yihiin ilina ay ka soo dhacday kuwa kale xaalkood iyagu waa sideed wallahi xaalkoodu adigu dee maxay tolay mid gacanta ah iyo gacanta gacanta yar hore gacanta dhig calaasho ay shaan dhisantay tahay tusha adu xaaladoodu dee inaan kanuba ku sii culuse oo indhaha iyo la sheegay maxay tolay qumacyadu ma calaasho gudaha ay galeen oo ay shaandheeyeen indhuhu aanay jirinba gacanta ay gacanta ay gacmuhu badin adigu caruurta kale iyaguna la xaaladoodu qaar ay culustana way jiraan inaan ka yar ugu yaray isaguba burcan uu go'an yahay dhowr nabarad badan caloosha sano kale san buu ma wala galeen ka xaaladdaas wallaahi wax maxay ahayd solay culusti aad iyo aad bismillaahir rahmaanir rahiim anigu waxaan ahay cabdi muuse cali sahal walaalayn caruurtana abtigeed baan ahay marka walaal maanta ma anigoo labadii markii iyo barkii ay tahay baan berber anigoo jabalay soo sheegay
ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي الكود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكلا قوالا هين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121